roobka guga oo weli ka da'aya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe isla markaana maanta ka da'ay tuulada Daanyeere oo ka mid ah tuulooyinka Kaabigu ku haya magaalada Jowhar ee caasimadda Hir Shabeelle ayaa waxa ay sababeen in ay qaadaan hoyga ay ku noolaayeen dadka ku nool tuuladaas. Warbixintaasi waxaa dhammaystiraya wariyahena Cabdishakuur Cabdullaahi Axmed. Cabdishakuur Shaasha. Tuulada Daanyeere waxay ka mid tahay tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar ee caasimadda Hir Shabeelle, waxaana maanta ka da'ay roobab duufaano wata kuwaasi oo dhibaatooyin gaarsiiyey dadka deegaankaasi degan. Waxaana Africa Cable TV ay u sheegeen in roobabkaasi ay saqafka ka qaadeen guryo badan oo ku yaalla tuulada Daanyeere oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada degmada Jowhar una jirta magaalada 5 kiiloomitir. Gudoomiyaha tuulada Daanyeere Macalin Cabduqaadir iyo qaar ka mid a shacabka tuulada ayaa Africa Cable TV u sheegay sidii ay wax u dhaceen. بسم الله الرحمن الرحيم أنا قدومي أتول الدائرة عبد القادر شراح متعارف أدونك حديث كندو مع مشي جينا راكي ساكي ما قلت له ذي تدبر الساعة إلى حلقة من البداية وأركتين لم يري ومن إلى رواية ضبط في حاشدي كجرين لم يري شوي بيبان وعند قعد سنينا إلى ما قعد سنينا عالم ك محلي هذا سيجاران وفيريا قدوت محلي هذا ضبط أركو saan istaagnaa tadaba saac ilaa hadda raalku nagu daayo waa ujeedin waxa idin ka rabnaa ilaahay baa wax ka rajaynaynaa tuulada dhibaatada ayaa taagan la soo gurmada dadkii waxay cunaan iyo waxay cabaan ilaahay bay ka rajaynayaan gaar ahaan idinka miliga raba xataa guryo ay dhistaan caawo ay ku baryaan ma laha halkan waxaad arkaysaan guryooyin burburay dad masaakiin ciyaar iyo caruur oo dhib fara badan soo gaaray dad hadda saa guryo lahay oo haddaasaan waqti xaadirkaan meel ay seexdaan oo hayr dhisaan la waxaa dadka muslimiinta u sheegay dadka ay usoo gurmadaan ay hooy iyo meel ay waxay seexdaan caawa xataa ilmihii waxaa nin meel lagu hooyaa la'yahay maal dhow walaalayaal saameyntani roobkan saaki wuxuu nagu bilaabay todobadii saac ilaa deertaan reerihii guryihii ilmihii maatuu dhintii alxamdulilah ilaah baa maanle maanta amarkaanna ayaa kor alle ilaah subxaanahu watacaala oo noogu keenay marka ilaah baa maanle waxaan codsanaynaa dadka maanta waxgaradka iyo dadka maanta maamulka ku sheegaya gudoomiyaha gobolka degmada Jowhar ku-xigihiisa madaxweynaha Soomaaliya dhammaan dadka maanta madaxtinimada noo haya waxaan ka codsanaynaa inay maanta dhibkanay soo u jeedaan inay maanta garab ayna siiyaan ee wax ay noo qabtaan dad walaalaheen waaye waanan ku hadlaya codka shacabka ku nool tuulada Daanyeere iyo nawaaxigeeda waad arkaysaan walaalayaal dhibaatooyinka maanta na haysto waxaan ugu bilaabay roobkii guga marka roobka uu da'ay wuxuu watay dabaylo fara badan dabayladii farada batneed oo roobka watay waxaa dhacday guryihii aan deganeen in ay macnaha ay burburaan waa tan sawirka aad ka arki doontaan hadduu ilaahay raali ka noqdo marka waxaan ka codsanaynaa dadka muslimiinta ah meel walba ay joogaan madaxda dalka Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa dadka kaxootiga noqda hadda ee maanta dhibaatada ama roobka uu u geystay darteed kaxootiga la noqday inay macnaha ay kasoo gaaraan bismillah alxamdulilah wasalaatu illah wasalaamu calaa rasuulillah sallallahu calayhi wasalam maanta waad arkaysaan dadkii ku noolaa tuulada Daanyeere iyo Congo waxaa ka dhacay roob weyn oo duufaano wato dadkii aad ayay u yaaban yihiin sababtoo ah qof saaki guri lahaa ayaa maanta waxay ku dhacday guri la'aan xaruuraa jirto oo dadkii macnaha roobka dhibaato u geystay ilaahan ku mahadinaynaa wax weliba dhaco wax oo dadka ay gacantooda ku geysteen waaye laakiin haddii dadku toobad keenaan insha allah tabaaraka watacaala Africa Cable TV ayay u suurta gashay inay booqdaan tuulada Daanyeere oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada degmada Jowhar isla markaasina maanta ay ku dhufteen roobab dabaylo wata kuwaasi oo saameyn ku yeeshay dadka deganaa tuuladaasi. Aadanuhu Umaroona Gaajo iyo Dhareg midkoodna waxaana xusid mudan in raxmadda Eebbe aanan laga maarmin mar walba, sidoo kalena dadka tuuladani ay yihiin dad danyara oo aanan awoodin inay helaan gabaad ay ka galaan biyaha isla markaasina degan guryo yaryar oo ku yaalla tuuladaasi kuwaasi oo ka dhisan cooshado. Waxaana ummadda Soomaaliyeed ay ka codsadeen inay la soo gaaraan gargaar degdeg ah. Waxaana gargaarka dadkani loo fidin karo ka mid ah in la siiyo bucooyin ay ka hoos galaan roobka inta uu da'ayo roobka. Cabdishakuur Shaasha, Africa Cable TV, Jowhar.